soo dhawaada video gal video isku hal ku ayaga kala go'ay qadkaaga xumaaday markay ma dhameysan warka haduu soo gaar video gasi gudbuul isbaaradan ku jirnaa horta waxaan codsalaha gacan ku dhigila kasto qof dilo Soomaaliya in loo qasqaaso si nin walba u cabsado inuu wax dilo laakiin hada ninkan gadaal haduu ku ogyahay reer ama maamul diidi ka dhiibay ama lacag baqaar ku jirto oo dadka labada gobol ay lahaayeen oo mashaariicya ahayd oo la musuqmaasuqay lagu dhiibayo تقف كأنه دش العك هما جبنا اللي بري العك اللي جينا والجسود دينا مكت لكن قف والبعض دو أجي هاي سومالي قف قف دلين ونفكنين قف لما دلين وعسو وقاعد قاب كا إسبارة ضد كل وجود للواقع حال طمو هي العك تعيد ديبتو العك هو حال ديبو ما ملك ديبو ديه ما ملك ديبو ضد كانوا بهين أبارة جرتو علاضة جرتو ضد كوا بركعين دائما تقولون كدقين لوجل لها ضد كل عك مديدة المرك قف كقف كل جد للعك تي مديدة lacagtiina maamulka diibay oo hal qabiilo is dilay jifa kamida oo diidi xoolahi lacagteeda qaaran iskaga qaadayso jifadii kala seena meesha ma taala xanuunay noqoleed hal toogta xataa iga dhilaa maamulka isbaarada asa iskale wixii ku dhinto si uu dadka u damiyo lacag malaayiin lagu bixiya waxa maqlay isbaarada marka qof lagu dilo ay maqlaan qolada maamulku waxay sameeyaan wixii raadiyaan qofka dhintay aabihiis hektada u dhodhow odayaalay raadiya oo jifadaas ninka laga dilay ka dhashay odayaal iska qaaqlayaal ah baagamuudo ah magaalada baagamuudo ku ay raadiya odayaalay markii loo yeero waxa la dhahaa 10 odayaal raadsha oo guriga laga dhintay family hoosaadka la raadiya xogta ay dhisayna maanta 10 ka oday min 10 lagu qabtaa waxa la yiraahdaa dabka soo dameeyaa walaalkiin wiilka dhintay dhalay u taga dadku qaraabo waa in ehel waa in la stoqta naga ma dhaxayso hadaan in naga dhintay nin kale hadaan dilna lagu wiil asaas nooga maqnaanayso dhaha dabka soo damiya 17 ka adinka qaat 17 ayaga leh 40 kunna waa loo dhiibaa 40 sida loo qaybay idin sheega marka odigo tacsi u taalo meedka soo duugto oo inaa loo taga waa in iska duruufaysan laga yaabo inuu baadiyo degan yahay sokor uu soo deynta lagu leh guriga lagu taga waxa la leeyahay anagu igaartiyaan nahay wiilka dhintaa naga wada dhintay familkii dhiiga lahayn nahay walaalahayna walaalkayna kala na dilay wiilasha iskama dhameeyneen dhageyso 10 kun waxa la yiraahdaa karfan 10 kun waxa la yiraahdaa xil 10 kun waxa la yiraahdaa xaal iyo xumeyn 10 kun duuga la yiraahdaa kud qodadi iyo 4 horta la geeyna 17 ayaga qaatay 4 odayaasha qaadatay 4 gurigi laga dhintaa la geeyna 8 ma odayaalay markay war miceeyaan ay wax sasabaan ay dhaan wiilka dhintaa naga wada dhintay adey ma kaliga dhashay anaga soo adeeryaashi ma nihin aniga soo nabadoonkii ma ihi samari iimaan maamada waxaan idinka iloobay 10 aydana lagu qabana cidii waa la siixinaa waxa la leeyahay wiilkaas anaga dhalnay adiga kaligiin ma dhalaynaha anaga dhiigayni waayeen waa naga wada dhintay soo dhawaada la leeyahay marka qaraabadii iyo familkii iyo nabadoonkii waxay wadaan qof ma diidi kara moqta qofkan tolkaan oo kamid yahay asiga naftarkiisu way hoole maamulku waa lagu noqonaa wax la leeyahay arinta waa soo xalinay xaal iyo xumeynti waa bixinay karfanti waa bixinay duugti waa bixinay maamadii maanta oran ooyinaysa wixeeda waa u laabnay soo socda odayaalay kontona ayaga lagu qabanaa lacagtan waa lacag mashaariic ah iyo shamuuri musuqmaasuq musuqmaasuq iyo wixii in dhismooyinkii madaxtooyada wixii lagu dhisi rabay waa baqaar iskaga jirta boqol haadsana loo soo dhiibay wax la leeyahay diidiyo ninka xiran wasuu shiina dhaha ninka xirinaha la soo deeyay hadduu qabiilku heshiiyo ninkii khasqaas talaa uu heshiis qaataa adeer ma qof ma iska toogan kartaa ninka maamulka ka tirsanaa maamulka wax dilay qabiil iyo qaaraan iyo la iskama rabo maamulka lacagta dhiibaa la leeyahay boqol madooba la keenaa waxa la leeyahay mudgal inuu dilku fududaado qofku wuxuu iska dilo gadaal wuxuu ku ogaa lacag qasnada madaxweyne ka dambeeyo maamul lacag dhiibaa uu ku ogyahay walaalayaal qofkii wax laga dilo qasqaasta ha fuliyo dowladda dhexe ee maxkamadaha leh waxaan leeyahay wax family soo heshii karaa ma jiraan la yiraahdo sideeda dhanba familka soo heshiya waxay fududeeyaan dilka baalayacniga inuu bato familka inta lacagaha maamulka ka qaato lacagta isbaarada laga qaaday diyo loo siiyo waxay dhiirigelin u tahay dilka inuu noqdo macna la'aan iska dil inuu noqdo laguma tooganayo iska dil lacag sanad ku jirtaa la dhiibay iska dil odayaal lacag geeniya dil cali guud laba bixinaya dil taas ay maanayso.
وحفي عن مركة إن ليرادو هلا حاس حاسي على وجه رواتنا كحراس كجرو خلاص بدنا دعي كرو قف كي قف دلو والو طاقنا وح عفس ليرا ما جرت هلا هدي لكن ليرادو فيم الكويس هو شكرا فيم الاسفهم وين ما جرت هدي حتى العكس بارد دي أن لودي من قف كي واحد دلو حاله وليه هاي وقاران ورسك قاده وجن عصته له دي دوا اسكب بحنا دلك دي رجلنا ونقرا مرك هدي بتوقع شجرين dilku wuxuu noqonayaa dadkan oo ilaahay kama cabsadaane shabaab waa isqirxinaya waa iska dilaa waa la iska wadaa markay ilmada realow arimaha dilalka isbaarooyinka soo noqnoqday maamulka masuulka ka yahay lacagaha ku bixiyo dadka wax dilaa asiga qoryaha u dhiibo go'aan ha laga gaaro odayaal caad qaatayaasha ee maamulka geed fadhigu ahna go'aan ha laga soo saaro